weli waxaad daawanaysaan warka TV ga Somali Cable wuxuuna idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho wararka kale ee wariyasheena soo direen waxa kamida isu soo baxni ballaran ee maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah bulshada ku nool magaalada madaxda gobolka gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga quraamada iyo iskuulada wax lagu bartay ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb iyo culimaadiinka ku nool magaalada madaxda gobolka isu soo baxni ayaa eebo looga bariyay inuu raxmadiisa ku dul hayo dhammaan deegaanada ummada muslimiinta ee degto ee Soomaaliya waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray ardayda wax ka barata dugsiga quraamada iyo iskuulada ay socdaal ku mareen qayb ka mid ah magaalada waxaana horey loo soo soomay maantana ku ekaa saddex maalin oo ummada loo qabtay si ay ban xariistiisa ay u helaan waa kuwan qaar ka mid ah culimaadiinkii madasha ka hadlay oo ummada kula dardaarmay inay iscaafiyaan si ay u helaan raxmada Eebe وقال صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب مراسلة وين ربنا بحان ذكر بوسر والرياضات حيث بوسر بحان الاستسقاء إلى إلهي وراب كالدلبان sida caadada wanaagsan oo ummadu ku hogaamiyaan bay ahaa jirtay markay abaaru dhacdo dhibaato dhacdo inay dadku isu soo baxaan in ardada la soo duqiyo in hooyooyinka la soo duqiyo in odayaasha la soo duqiyo in culammadu soo baxaan dhammaan codka soo wax la bidaya inay bannaanka timaado لكي نتضرع إلى الله ونستغفر ونتوب إليه ونسأله الغيث إن الإله سبحانه وتعالى ورابك دلما وحكا ليس هو إمام وعبد الشهر غيبه لك للدوان أيضا ولم ذكوه قامل سيسوي مالين بنابطي ورابك دلما إلى المانت يسعى فينا استغفارنا ilaahay u laabanno usu qoloo furno wadaan isku hayna iska dayno qof walba uu sidaa keligaa dambaabee ilaahay u laabo intaas ayaan isugu nimid waxaa maanta oo kale munaasaba ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaan u toobadkeenno oo u soo laabanno dembigeennii qiranno carabkaa la ysku sii daayay kelimaan laga fakerinaa laysyidhi akhru jamaanku si fiican baa noo asiibay maanta qof walba wuxuu qalbigiisa ku jiray ha nadiifiyo. Shucayb Maxamed Cali, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.